midii guud ee aan u nimid oo ahayd howlgalkii aan u soconnay oo ahaa in bilaabo dagaalka hal dhinac baan kaga jirnay, wuxuu ahaa inaan waddada laamiga a qaadno aan halkaa ka shaqaynay. Kii kale ee jubada dhexe dhabarka lagaga imanayay oo ahayd hadafkeyga inuu ahaa caasimaddii sidii loo tegi lahaa iyo tegitaankii bo'ale iyo xoreyntii, iyadoo ay nala socdaan saraakiishii ama wasaaradii ha noqoto ama ha noqoto saraakiishii loo magacaabo iyo gobernatoorihii iyo kulligood. Waa howlgal dhammaystira insha allahu aan ku bilaabi doonaa, hadii laan ka bilaabi doono. Waan joogi doonaa maalmahan annagoo kulamo badan la yeelan doona arrimaha ciidanka iyo abaabul ciidan, iyadoo rabitaanka shacabka iyo bulshadu uu aad u ahaa mid ay loo yeedhaysay oo mar walba dadka yeedhistooda iyo ay socotay. inaan bal dhammaystira howlgalkaas afada waa la yimid, warna waa yaalla, abaabul lagu yaalla, howlgal lagu yaalla, socod lagu